الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين فأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خلود من سبيل. على ذلك من الشاهدين والشاكرين أجر حسنات مسوكم بكريم بعد كسر أنا نقول بعمل فلا وأنا قاطع بعد marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladana quruxda badan waxaan ku salaamayaa mansabka ay ku fadhiyaan beesha hintire baarcadde ka tashiga aayaha kursiga mawduuciisu yahay haddaan u kala galo barnaamij xafladeedkeena qofka ugu horeeya aan u yeerayo xafladan quruxda badan hore idinkuugu sheecayay ay soo agaasimeen aqoonyahanada culimadiinka iyo wakiilada siyaasiyiinta beesha hintire baarcadde ka tashiga aayaha kursiga beesha hintire aan u yeero qofka ugu horeeya Dr. Hussein Ali Ahmed aqoonyahanka beesha hintire baarcadde mawduuciisa aan yahay ka tashiga aayaha kursiga beesha Dr. Hussein Ali Ahmed aqoonyahan mid ka mid ah aqoonyahanada beesha hintire waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawaad masraxa iyo mikrofoonka. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد marka hore waxaan salaamayaa ogaaska beesha ogaas xaaji xuseen maxamedow waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha macow cabdi cadeer waxaan kaloo salaamayaa aqoon-yahanada culimaa udiinka gabdhaheena iyo haweenka beesha oo dhan waa wada salaamaya iyo martida ka soo qayb gashay halkan dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka hore beesha hintire waa beel mug iyo miisaan ku leh beelweynta soomaaliyeed oo dhexdeeda. beesha hintire saa ogsoon tihiin waxa ay degaan magaalada afgooye mareerey sawiid caanoole beled el amiin ansowa. haddii aan dib u jileeco taariikhdeenii hore annaga aan lahayn xilligii gumeystaha first political party in Somalia waxa uu ahaa Somali Youth League ama markii loo soo gaabiyo SYL ayaa loo soo gaabiyaa. waxay ahaayeen waa dad ka shaqeeyay xurnimadoonka iyo maxaan gobonimada ka soo shaqeeyay in badan weeyaan. dhalinyaradaaseti waxa ay ka koobnaayeen 13 dhalinyaro ay ka koobnaayeen. da'doodana waxay u dhaxaysay 15 sano ilaa 21 ay u dhaxaysay. okay ayagoo dhalinyaro ah ayaa waxay ka shaqeeyeen gobonimada oo maanta Soomaaliya ay ku naaloonaysa dadkii soo gaartay waa waqtiga la aasaasay xisbigaasna wuxuu ahaa 1943 ayaa la aasaasay. run ahaantii magacyadoodii markii aad fiirisid ama haddii aad akhrisid waxa aad ka dhex helaysaa khaliif gudow macalin cabdulle ayaad ka dhex helaysaa. qofkaasna wuxuu ahaa qof ka dhashay ama u dhashay beesha hintire u dhashay ayuu ahaa. run ahaantii taasi waxay caddaynaysaa beesha inay maaragtaa gobonimada ay ka soo shaqaysay xurnimada ay ka soo shaqaysay ee maanta Soomaali weyn oo dhan ay ku nooloonayso. qof alaala qofkii xiiseenaya marka inuu wax ka ogaado African history ama African politics inuu wax ka ogaado qofkii xiiseenayo wuxuu akhrisan karaa buugga ufahamu la yiraahdo. buugga ufahamu la yiraahdo ayuu akhrisan karaa. waa journal of African studies oo ka soo baxo dalka Ingiriiska ah khaasatan jaamacadda California. okay haddii aan maaragta dib u jileeco markii xilligii la soo gaaray aadan cadde ilaa laga soo gaaro siyaad bare wuxuu ahaa nin geesi ah oo wadani ah ayuu ahaa. beesha hintire xilligaas
aadan caddi ka soo bilow ilaa siyaad bare waxay lahayd maqaam sharafeed ayay lahayd maqaam sharafeed ayay lahayd aad ayaa loo qiimeyn jiray ra'yigeedii iyo afkaarteedii waa la dhegaysanayay waana la qaadanayay xilligii cabdiqaasim salaad xasan ilaa hadda xilligan aan joogno xilligii cabdiqaasim salaad xasan beesha waxay lahayd kuraas oo xildhibaano ayay lahayd iyo wasiir waxaa xilligaas xataa wasiirka ahaa dowladdii cabdiqaasim salaad xasan adeerkeed ilaah u naxariisto cabdicasiis mukhtaar qariib run ahaantii taasi iyo wixii aan soo sheegin oo dhan haddii dib loogu laabto waxay caddaynaysaa kursigan qof shaksi ah inuusan keensanin sababtoo ah first political part in Somalia SYL ayaa waxaa ku jiray qof khaliif guudow macallin cabdulleyra oo markaasba ka tirsanaa beesha intire ka tirsanaa xilligii dowladihii lasoo dhaafan dhan kursiyada way lahaayeen beesha kuraastan mid hadda iska timid maaha ama qof shaksi oo samaystay ma ahan ee xaq ayuu lahayd oo taariikhi ah ayuu lahayd markii aan ka hadlayno qofka markuu rabo inuu qabto public speech inuu qabto qofka markuu rabo waxaa laga rabaa inuu yaqaano public speaking etiquette wax la yidhaah inuu yaqaanaan rabaa taasoo af carabiga lagu yidhaahdo aadaab alkhitaaba markuu qofka uu hadlaayo bulsho maadaama uu la hadlaayo waxaa laga rabaa inuu la imaado aadaabteeda inuu la imaado ama uu yaqaanaa laga rabaa waayihii madoobaa ee waddanka uu soo maray back dayska qof walboo anaga naga mid ah ummaddaanu ku soo shaqeeyey xilligii madoobaa ee waddanka uu soo maray dad waxay ka shaqeeyeen education sector ay ka shaqeeyeen qaarna waxay ka shaqaysanayeen private sectorska meel iga dhig marka haddii aan soo qaadano education sectorka markaan soo qaadano xilligii madooba ee waddanka uu soo maray ayadoo madaafiic ay hoobanayso aniga hadda idinla hadlaayo 14 years of the serving the nation aan qabtay aniga aan ka soo shaqeeyay 14 sano ayaan bulshadaan u shaqaynayay ayadoo madaafiicda ay muqdisho ku hoobanayso ayaan gurigeyga ka soo baxay subax ayadoo ay tahay ayaan jaamacadaha aaday ardayda jaamacadaha aan wax baray ardayda jaamacadaha haddii waxaad bartin waa uwaxa soomaaliyeed oo aad wax barto waa soomaaliya dadkii wax u tari lahaa ayaad wax baraysaa taasi waxay marka dad badan oo fara badanna way jiraan oo arrinkaasaytii wax ka qabtay sida hay-adahoo kale dad u shaqeeyaa jiro oo beesha ka tirsan oo haddii aan magac dhabo naftirkoodii waxa weeyaan asayid sayid cali xuseen oo kale asayid cabdiraxmaan cali axmed oo kale waxay sameeyeen dad fara badan ay wax bareen beesha meelaha ay degan yihiin ayay ceelan iyo waxyaalo fara badan ay ka qodeen so marka sidaa la ajligeeda waxaan leeyahay marka ummaddan soomaaliyeed hal qof keliya uma soo shaqeynin beesha dad kaloo ka tirsan oo fara badan ayaa jirto oo ummadda soomaaliyeed wax u qabteen kana soo shaqeeyeen ummadda siday wax u qaban lahaayeen habeen iyo maalin u soo jeedeen waxaa jirta markaas beesha waxay leedahay dhalinyaro aqoon-yahana ay leedahay soomaali weyn oo dhanna beel walba ay ka kooban tahay beel walba waxay leedahay educators ay leedahay scholars ay leedahay uneducated workers ay leedahay beel walba waxay leedahay kuwa aqoon-yahana ah iyo waxay leedahay culamaa udiin ay leedahay iyo waxay leedahay muruqmaal waxaan meelaha ka maqlaa mararka qaar idaacadaha qaar aan ka maqlay baryahan qof ma aragtaa maxaan ku idhahdaa beesha intire baaracad masala oo maanta kursigooda ku fadhiyo inuu ku hadlay markii su-aal lagu weydiiyey dhalinyarada soomaaliyeed ee beeshaada ka tirsan halka aan ku fadhidid u banay markii la yidhi wuxuu ku jawaabay meeshaan dhagax maa la qaadaa meeshaan dhagax maa la qaadaa guri maa la dhisaa uya dhagax maa la abuura ومع ذلك أنا بيش وحي لها هاي educators ay leedahay scholars ay leedahay
yes waa leedahay beesha maxaan ku idhahdaa uneducated workers way leedahay shaqaalo oo muruqmaal way leedahay laakiin aqoon-yahano fara badan ay leedahay beesha waxay leedahay culamaa diin ay leedahay dhalinyar oo inta oo wax walba qaban kara ay leedahay oo wax walba samayn kara ay leedahay marka sharafka ku sugan aqoon-yahanada beesha mudanayaal marwooyin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamku assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaan kadib waxaan ku faraxsanaa maanta inaan iskugu nimaano kulankan wadatashiga ah oo beesha ay soo qaban qaadisay intaas kadib waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo ama halkaan aan ka sheego anigoo ku hadlaya aqoon-yahanada gabdhaha beesha hintire baalcadde inay beeshu leedahay aqoon-yahano fara badan oo isugu jiro rag iyo dumar intaas kadib waxaan rabaa inaan halkaan codsi ugu soo jeediyo waxaan halkaan codsi ugu gudbinaya anigoo ku hadlayo magaca gabdhaha aqoon-yahanada beesha hintire baalcadde madaxweynaha koonfur galbeed madaxweyne cabdicasiis lafti gareen inaysan dhicin boobkii doorashadii hore ka dhacday koonfur galbeed ee lagu boobay masiirka kursiga beesha ee hoob nambarkiisu yahay 80 boobkaas oo ay mas-uuliyadiisa lahaayeen maamulkii xilligaasi hogaaminayay koonfur galbeed iyo xildhibaanka hadda matala beesha hase ahaatee hadda waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashada heer gobol iyo heer federaali inay si gooni ah u eegaan kursiga beesha waxaan ku kalsoonahay guddiga doorashada oo uu guddoomiye ka yahay aqoon-yahan ciro oo wax badan og iyo madaxweynaheena maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafti gareen oo isagana ka warhaya qaladaadkii dhacay ay geysteen maamulkii isaga ka horeeyey oo aan ka filayno sidaan horey uga baranayba madaxweynaheena lafti gareen cadaalad sinaan isku hayn dadku uu hogaamiyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dadka walaalaha ah beesha hijir iyo intii sida haween oo kale culamaa diinka dhammaantood way salaaman yihiin nimanka oo warbaahiyaasha oo ku mashquulsan inay wax gudbiyaan ay rabaan inay gudbiyaan wax toos ay gudbiyaan wax toosan aan ku sheegaynaa haddii ilaahay yidhaahdo inta meesha ka hadashay oo dhammaantayn aan maqalnay kan kaloo ka maqli doono waxay ayaga go'aansadeen ama waxay iga sheegeen aniga waa ayidsanahay waan quracsanahay anigoo kuraastii carta nin aan u dhiibay ninkii asagana ka soo qaaday ninka igaarkeyga ah profesoorka aan gacanta ka saaray waqtigii cabdullaahi yuusuf wax markaas ay ugu dambaysay sharaf dhammo hadda waa ku ayidsanahay waxaan leeyahay meesha jira jooga walaalahaygiiyow markaa wixiina haqa u leedihiin haddii anig cabsigiga qabteenna anigaa gacanta ka saaray markiin gacanta ka saarayna dad oo yani janaban waa joogeen dad soomaali waa joogeen wax isku diidaymaada waxay tiraahdaa war magaalo warqadas ku qoran yahay وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا قال النبي صلوات ربي والسلام عليه إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل ما نوى maanta waxaa meesha jooga qawaayilka beesha intira baalcadda idimuur kale faris sandeel xafis xarban shimaal waa beel la yaqaan beel hadda dhaati ma aha marka ilaahay wax isku dari lan tanaalu lbira xataa tunfiquu bimaa tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina allaha bihi caliim marka insaanka sidiisaba asaa isdaciifiya
asaan isqubeeya beesha waxay degan tahay ayay ku dhex jirtaa talowna oo maaragtay digil iyo labada deegaan aan dhaha beel hadda daciifnimo iyo laga soo qaadi kara kelimadaha qaarkood aan maqlayno waxna dhibayo oo aan qaadan karin macnaha xadiidna waxaa is leeyahay man dalaba addunya falyaqul cilm man dalaba alaakhira falyaqul ilcilm beeshona haddii jaahilnima lagu sheegay nin dhana mas-uula oo beesha oo mithila beesha waxba ka soo baxaayo waa lagu dhegaysaha su-aalna way ku taal tii adduunya way ku taalaa tii aakhirana way ku taal haddii tala laga dhergaayo hadda in ku filan walaalkeen waa taliyey fursaddu way soo martay ku-xigeen baarlamaanaa soo maray kusima madaxweynea soo martay intaas beesha way ku dayeysa haddina af lagaad adla timaado dhahdo beesha intay jaahiloodaay waxba mataqaaba ana hadday iga qaado cid iyo mifisha ma laha hadda taas waa beesha meel aaga dhac marka waxaan leeyahay imaankaada ku sugo geed gaaban iyo geed dheer ninintira waxaa siri agaarta guuyaala agaarta gaagudawaay geel hogaami mayso garas meeri xadiis garas meeri la soo fiiqo macnaha geel ugu soo xiri karo beesha weligeeda go-aanay gaarigirtay ayagaa tasha jirtay haddaana bilow maaha waxaan ogaa anoo 8 sano jira nin la yidhaha xuseen muuse buri mudday inuu dhintii kale anigu sacuudi aga soo tegay ee nin cali buuxa uu dhalay oo beesha lacag aruuriyeyso oo la leeyahay waxay ka soo baxeen maaragtay iskoolaan diyaarad in la saaro loo diraayo dibyaha lacagtaas waxaa bixiyey intiraa bixiyey adigu ma fujaro tintiraha qaybta aad ka tihid isheebi hoos isku noqo hadaad ka seen waa lagu sheegaa beesha wala taqaan meelaaga dhacday marka asaga saasaan leeyahay beeshaan gabar jaahila hadday rabtan ayadaa keensan karto ama nin jaahilan ayadaa keensan karto adiguna taliye kelmadaasna nin mas-uula inuu ku hadlo maaragtay waa kareeboon tahay markoo waxaan ku leeyahay tii rabbi waa ku sugee tii beeshan waa ku sugee waxaa maqlay samiidaan soolar ku xir meledhaa waxgeey war 14 sanaad meesha fadhisaa maxaad ku mishishiyo oo soolarkoo lacagba keeni karto maanta oo dibidaha kasoo dhiibi karto maa adigaa sheegay eeborka kaasa kuufrinaan ku leeyahay intida wuxuu leeyahay aqoon-yahan anina sideedaan ka soo qaada 3 hadda 2 dibiday jirtaa hadna intuu waddo buu joogaa oo asiga ka yar 10 jeer uu dhali karo soo saaristiisa noocaasi uu yahay nooc ka horreysay kusoo bixin annaga waxaanay mudullinkiga dhisiya akaben marka heerkaad isgaarsiisay xadiida waxaas leeyahay man takarara wadacahu llah manta wadaca rafacahu llah ninka iska kor yeela oo dadka yasa ilaahay waa soridaa darajadiisa kor ma gaarto way ku dhammaatay adaan isku sheegnay darajadaas soo dhacdayba isla weynada intida culumadiisa wax dad la yaqaan waay diinaha kusoo degi iyo dawaan mariidkuwa dad maa daraaw kale waa dimaaka yaa markeedaay maxaad yeelay jisaannima haddii la sheega asaa iska leh waxaa maqlanayo rag jisaan naqlay inaag jubaar naqatay jubaarna waa la yaqaanaa jubaar ninkeeda mataqaabo ma marka waxaan leeyahay beeshi waa isku tashatay waan isku tasha doontaa kursigaa shalay haddaba qayaanad ku joogtaa ninkii qayaanta tacafis weydiso saasaan ku leeyahay markii ugu horeyso waa la yaqaana xuseen maxmudow adigna maxamed dalaxaa tahay ninka meesha kuu joogo sanaa camal ah oo adiga kursi camal ku adeeg kii jaranjar camal ku adeegaysa aniga waa ay taqaana calmacada axmed aynan isxariyaana bayi beeshaa ka dhashay curubkeedaan ahay adiga yaraankeeda tahay beeshaas laba wax loo qabsadaa 2 baarcad iyo 2 kiilaale sidii wax lagugu keeni waa og tahay ninka adiga kaa horeey waxaa tiri anaa soo qaadi san u soo dhafaadi lacag la-aan sida soo yeelnay waxbaan kusoo shaqeeyni walaal darood iyo wax raggii ka keenaya horkay aan soo bixisay xalaal tido adaa uga soo bixisay maaragtay xalad aad soo bixisay taas aday ku sugaysaa taas insha Allah aday ku sugay
ilaahay idinkiisa waxa adiga aad meesha geysay iyo aniga boqorka inaan kaaga soo bixino waxaan leeyahay madaxweynaha lafta gareen shalay waxaan aqayaa in la yidhahdo shariif sakiin beesha afka dhulkuu geliyey hadda ninka mas-uuliyadda meesha ka hayo oo xula adiga waay waxaa erga kaa sheegaynaa maalintaan ku bandhigaynaa sidii shalayna qabatay haddaad khayaana samayso waxbari ku sugaayo waaye 51 anaga aan qoranay iyo ninkii macnaha aan samaysanibo in khadka laga bixiyey hadda iyo dan daraato fatahaada ka dhacay waddanka lacagaa soo dhiibteen lacagta dhintaa laga maqlay 3 meel 2 meel asaa qaato wax beesha asu qabto jirto ma jiraan maxaashaa lagugu sheekeynin beesha waxay tahay cabsi ilaaha nagu leh jaayacaddan samaysa jaayacaddaas abdoo laga bilaabay laamigaana si shaqla isku leeyahay marka waxaan leenahay walaalkay fursadda aad heshay beesh waxa ugu qabaleed hadda dadkii adiga dartaada ood calaamadayso xamar joogo yaadba ka war heereen keef wax kale oo kuwa xagga jira inaad wax uqabat iska dhaafe kuwa aad soo calaamadayso taarget ka dhigtay oo xamar joogaad waxba uqa wareysaba marka insha allah kursigaan hadda adigu ma keenin adina meesha kama keenin ragiga keena waa og yahay cabdilcasiis khaliidi ugaas xuseen maxmedow meesha hadda adi aad sheegaysid beenta aad sheegaysid adduunya beenta ugu xun nin mas-uula been sheegaayo ayaa ugu xun meeriya markaad ka hadlaysid waxaa qaarkiis aad ku hadlaysid ka fiirso aqoon hadday tahay maadi iyo diinihu waa lagaa badiyaa maasha allah alxamdulillah beesha kaama baana intikina waaysana iswaaka rijaal marka waxaan leeyahay adarta booska waaba ka baxdee laakiin inta kaa dambaysa waxay dash iyo tolkaada inay wax heli kartid oo inta wax ka qabo helin yaan kaa bani qaadina insha allah ilaahay yaan kala jeeda taas marka taas markaan naho cabdilcasiis lafta gareen wasaaradda arrimaha gudaha oo dowlad goboleedka maxaa dhahay koonfur galbeed yaan u sheegaynaa guddigeedii laga soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha waa u sheegnay warbixinteena way qabtaa golaha baarlamaanka waa geynay wixii warbixin waa siinay guddiga hadda la dhisay waxaan baan ugu jeedinaa silisada horo dhacdi yay dhacin ninkaan nooca uu ku hadlaayo iyo nooca xagga u joogo beesha ma mitilaan waxay beesha mitila intay fadhiyaan ayagaa keensanayaan waana u joogaan xildhibaankeedana waa diyaar haddaad wax noo qaban kartaan oo beesha magaca ay leedaha aada maqasheen wax bilaab ah sheegan tahay sideeda bisha toddobaad sanada 2021 oo nasiib u yeelatay inay halkan soo xadiraan marka hore waxaan ku salaamayaa qof walbo nasabka uu meel ku joogo aad iyo aad mawduuca barnaamijka maanta loo dooray waa mawduuc aad iyo aad qiimo weyn u leh bulshada haddii dhammaan gaarka ay ka hadasho qof kastoo aan ka xadwaxaye dareenkiis qof kasta haddii uu soo bandhigto waxaa la rajeyn doonaa wax badan oo qaladaad iyo tabasho jiro inay soo hagaagi doonaan kulankaan wax badan oo soo socday waxaan jeclahay intaas iyo barnaamijkii oo saxaafadeedka ay ka soo saareen xubnaha inaan horta martiin ka aqriyo saxaafadeedka ay soo saareen qaabkan ayuu u qoran yahay ugu horeyn halkan waxaan raaligelin ugu gudinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee beerweynka hantida baalcadde meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadiisa raaligelintaas oo ku aadan meel kadhicii uu ku sameeyey mudanaha ka tirsan meesha ee ku matala xilka xildhibaannimo qaran ee uu ku matalo xilka xildhibaannimo qaran ee muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo waa professor maxamed cumar dalxa kulankaani uu gabagabo u yahay kulamo dhowr ah oo u socday guud ahaan beesha qaybaheeda kala gedisan sida siyaasiyiinta aqoon-yahaanka waxgaradka dhalinyarada odayaasha iyo haweenka beesha xintira baalcadda kulanka ayaa looga hadlayay taariikhda iyo halgankii beesha ay ku lahayd laga soo bilaabo xornimadoonkii dhalinyaradii Israel oo ay beesha ku lahayd xubno firfircoon sida allah u naxariistay khaliif huudo macalin sidoo kale dowladihii ka dambeeyey ee dalka ka dhashayna ay xubno ku lahaayeen ilaa laga soo gaaro
burburkii dowladdii dhexe 1990 kadib burburkii waxaa waddanka ka curtay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo dowlado ku meel gaar ah waxayna beesha ku lahayd xubno muhiim ah oo beesha ku matalayay sida xildhibaano wasiiro xubno ka tirsan guddiyadii qaranka dowladdii cabdiqaasim salaad xasan oo madaxweynaha ka ahaa waxaa beesha ku matalayay allah u naxariistee cabdicasiis qariidi oo soo noqday xildhibaan iyo wasiiro taasi oo ku tusinaysa in kursigaani marna uusan noqon mid maran shirkani ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay kala xulidda siyaasiyiinta beesha ee raba inay isku sharxaan kursiga sumad ahaan sumadiisa ay tahay hoob 80 ugu dambeyn waxaa jiri doona kulan ballaaran oo lagu shaacin doono xildhibaanka beesha kursiga sumadiisa ee tahay u sharaxan insha allah hortiina lagu imaan doono hoob 80 insha allah intaasna waxaa noogu soo idlaan doono guud ahaan barnaamijkeena